عملك إلهي دينك سلقاك ريبود أكتها إنا كنت تكهر قفل برقة دمربا أقو إنا دمان إيسو أو كفكر وحق أجيس ومرك أقوه الرئيس أو قبورها بل أكبر مالين والبهدي كوسو رود أو إلهي قفران يدن بدا فلوي ديستبدا خيانة فربدا ياد أركيسة الدنيا دي ومعانتها الدنيا حلوة خضرة إن المهل الدعوة سهلنتها قانتين الدعوة سهلنتها وين كان الدعوة سهلنتها قفك قفك كلو تكترين الدعوة سهلنتها إن لا سلم يا سهلنتها إن لا إنكرا سهلنتها إن ما أنت مركز الدنيا لقد بوردوا سهلنتها كار إن لا سميستو ورمايا وهدينا ربنا قال كإني نكون مصير نكون هدينا دونيني هذا أنت يقول قرط هاي قال كأنه خلافنا دقن كيسة ينولش سهنا خلافنا وروح أقوله دقي لأيهم واسدة سأنه ثابت كأنه waa ay musibadu noogu saldan tahayna waa sidaas ay ino toobad keenno ayuha al-ikhwatu al-akhawat ma umalayna iyo inaan mowduuca u doortay inaan ka amal wanaagsanahay laakiin inaynu ilaahi u wada noqono oo aan rabbiga subhana wa ta'ala gacanta isqabanno yaan mowduuca u soo doortay rabbi xasuusinno qofna amalkii fi jannada ku geeli maayo iyo nabiga kaleey salaatu wa salaam sahabaad weelay waxa jira adigoo sidaan hata haminkii oo dhan taagan oo lagu ku bararan miyada jannada ku galin amalkaaga ya rasuulullaah hatta anta ya rasuulullaah hatta wala ana illa an yataghammadani allah bi rahmatin min wa fadlin min nabiy aniga hatta jannada amalkay ku galmay illa ilaahi naxariisa fadliga samugi laakin wa inu qafku ilaahi bariya si ilaahi naxariisa soo ugu daboro hadaan rabbi bariyeynin wa ana soo cararaynin sidee ba ilaahi noogu naxariisanaya قف إلهي نحرست سكديق تومو قعمها قدال سو سارتي وعادكتها سيدة إلهي أوسية فأما من ما أنت ماركيسا فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى استغنى كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى ها ساسو لي إلهي قفك إلهي ككاف تومو إلهي كتبوح هذا ككاف تومي إلهين وحبوثين ما سبحانه وتعالى marka ilaahay aanu cararno ilaahay fuqara inaanu ogaano aynu ka soo harno waxa aynu ku jirno aan ka harno wa hadii ay leedahay yani waanadu haday wax tarta weeyaan ilaahay sidaas quraanku yiri wadakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin dadka mu'miniinta ay waanadu wax tartaay yani intaynan xaqiiqdan waan maqlay oo xaqiiqdas waan maqlay laakin kuma amal fal inta in shallay ku noqonin iminka aynu gadaal soo noqono qofkii ribada ku dhaqmayo ka har qofkii khiyaano ku dhaqmay oo ka har qofkii xoolo tuuga haysto iska celi qofkii dadka xanto wax ka xalaal waydiiso afu iyo qufraan ilaahay u soo noqo qofkii qabali ahaayo qabiliyada inay ku raacayno kaliya aad qabriga gali doonto kaligaana lagu xaq si doono ogow iminkay goori goorta ee qabiilku kuma raaci doono kumana daafici doono ilaahay hadda iska meele ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa kaligii istaagi doonta قف البناء عمل كيسال ولا حساب دونا قف البناء عمل كيسال أبال مرن دونا ورا إم منك كلجة أتو جد كاس كلجة قف البلا جيلين دونا قف مركب أنت ملها قبيلة وقف ملها نسمو ملها والله ها أنتو نول يهي أما دكتور بس الشيك تاني لكن مرة دور أنت كدي ماي بس خلاص واقعد دكتور سامع هذا أنت هذا تجنين حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوا أعمالكم قبل أن توزنوا ورنبتي إن حسابي أنت لا إذا حسابين أيها الإخوة والأخوات وحنوم علينا يأت إن الذين كقول دارييه لكن وحأن أجد ذيد أيتها وحويان إلهي خالقها أن كبر نقدال صون نقن عملك واحترى يوقفك وحترى ينا أين واحترنا أو أين مساجد كالمين مساجد مرك الله جهد لي هل كلمة هو ينا إذا حسوسين لبا حديث ما إذا حسوسين لبا حديث إذا حسوسين أي وحويه وحال لي رهدا لبنانو مدير الشؤون الدينية كأهان كيرين وزارة دي الصومالية دين يا وحي إيش يعني لبا دوبا لبا وقت يوكل قد سنة يجون سلة توبين مساجد كأقو وقت كدار ل شرق أفريقيا إنه مسجد كأربع ركن لي رهدا حمر كويال هو لي رهدا واحد استي جبر وجد أو صحابي هذا استي بلي رفاض ما لديك تاريخ دي سكون إيا حواقا السنو أيو دي سنية هيبالي إيراه دا مركا قبرداس إنا يا هايت مانتا تابعو تابعو أيا لغو تلماما
mar hadii uu geed oo saxaabi ahaa sidaas oo kaleeto ama ay taabici ahayd hadii la fiiriyo waxaa sidaas u leeyahay masaajidkaas laga dhisay arbaca rukun oo kun iyo xoogaagaasana dhisan ilaa yowmina haada waa lagu tukanaya qofkii dhisana maanta dadkuna magaciisa ma yaqaanin ciiduuna ku milmay mar labadaa masiir oo ilaahay aan sheegnay midka khayr kale inuu geeyaan rajayhina ayay galeen camalkoodii waa socdaah oo camalkaas khayrkaah u socda maalin walba ayuu ka mid yahay waa waqtiga weeyaan cumar ibnu khaaab radia allahu tacaala canhu waardaa xadiidka mutafaq ah ee soo arooray maalintii khaybar la qabsaday yuu qaybtii uu ka helay khaybar buu nabiga u yimid wuxuu ku yidhi yaa rasuul allaahi cumar ibnu khaaab laygu magacaawiyo xoolo gacantayda soo gala xoolihii ugu khayrka badnaa waa intaan khaybar ka helay xaggeen geeya ii sheeg sidaan yeela ii sheeg in shiita xabasahaa buu yidhi wasabarta simaara haddaad doonto waqafow yidhi ama xabsi iyo waqfiga waa isku macni timaarteedana waqafow yidhi oo ha laga cuno oo masaafirka iyo qofka socda iyo kulli ha ku waqafu ku yidhi imaam nawowi oo xadiidkaa sharxaayey wuxuu yidhi ilaa yowmina haadaa buu yidhi beertii oo cumar waqfay iyo dadkii lamid ahaa sidii bay waqfi u yihiin buu yidhi dabcan wuxuu dhintay isagu 767 sanadka hijriga markuu ahaa imaam nawowi dhintay wuxuu yidhi ilaa yowmina haadaa waqfigii baa looga cunaa buu yidhi wixii ka dambeeyey ma naqaana runtii sababtoo wax sii raad raaci garan maayo qaar badan oo culimmada sacuudiga waxaan ka maqlay inay leeyihiin timirtan la qaybiyo hada jeeraale waqfigay ka baxday laakiin ma ogi runtii timirta la qaybiyo sacuudigu ay qaybiyaan waqfigii beerihii ahaayee ka baxday marka way ogyihiin way qaybiyaan sidaasuu wadaad igu yiri sacuudiyiinta ka mid a laakiin sanadkeedii iyo taxqiiqeeda ma hayo runtii kale waxaa kaleetood ogtihiin qofku hadduu dhinto camalkiisa inuu joogsanayo ilaa camalka khayrka ahu isagu samaystay ma ogiye ama shar maa qadama wa akhar calimat nafsu maa qadamat wa akharat hadduu dhinto camalka ibni aadamku waa go-aa buu nabiga xadiidkiisii saddexdii shay oo sadaqa jaariya iyo waladun saalixun yadcuu lahu wa cilmun yuntafacu bih marka sadaqatun jaariyadaasi waa waqtigaa weeyaan ceel ahaa iyo masaajid ahaa iyo wada ahaa iyo duurul aytaam ahaa waxyaalaha qofka ka dambeeya oo camalkiisa markii la xiro aanan joogsanin u socduu ka mid yahay cumrigeenni waa yar yahay camalka khayrka ahun samayhaynaana intaan halkaan joogno iyo kan sharta ahun samaynayna hadduun shartu badnayn khayrkuma badnaan laga yaaba laakiin haddaan dhimanno aan samayno waxaan sharu nooga socdo aan samayno bal inuu ilaahay subxaana watacaala kaas badiyo ilaa laba shay midkii kordhaaya yaa khayr badane laba shay midka kordhaaya yaa khayr badan marka waxaan sidaa idinku leeyahay xadiidka idiin xasuusinaya waxa waqtiga noqdaahi maaha dadku waxaan naqaanaa anagu haddii masaajidka la dhiso kitaabka jaamaca inaan keenna iyo sajaayadda inaan keenna iyo waxyaalahaas inaan keenno dabcan waxa la waqfaahi kuma jirto cuntada la cuno iyo waqfi ma gasho maxaa yeele ma baaqi noqoto baraafuunku ma noqdo iyo rayxaanta iyo ma noqdaan waqaf maayo ma baaqi noqonayaan waxa baaqi noqonaya wax weeye cayn baaqi noqonaysa dabcan kitaabka waqaf waa galaali anahu muddu oolaya hadduu dhintana waa baabaay haddaan dib loo daabicinin sajaayadduna waxay ku egtahay inta ay shaqaynayso lagu tukanayo hadday baaba'do khalaas finish laakiin ciidda sida masaajidkaasoo kaleeto weligeed way oolaysaa bal fuqahadu waxay yidhaahdeen haddii inta lagu soo duulo meeshaas masaajidka ahayd oo baytullaahiga ahayd la dumiyo oo qolo kale ku isticmaasho wax kale laga dhiso xasanaadkii ilaahay oo ka qoro masaajidkaa ma joogsanayo walo meeshii wax kaleba qolo kaleeta ha u dhacdo ha ka samaydeen bal fiirsha haddaba marka masaajidka la dhisaya haddii hadda gaaladu ay dhacdo oo wax kale beri ay ka dhisato xasanaadkii niyadii qofka uu ku baxshay ilahay baa agtiisa ka siinayo ku wadaya subxaanahu watacaala bal ogaada taa waxay yidhaahdeen haddii la gaday dhaheen masaajidkaas dhulkaas la gado inkastoo laysku haysta gadiidiisa oo meel muslimiintu ay ugu intifaac run yihiin oo kaleeto laga dhiso ee masaajidkii la gaday lacagtiisii lagu dhiso masaajidkii kaleeto waqfigaasu waa intiqaal buu samaynaya masaajidkaas kaleeto u gelaya halkii buu gelay bay yidhahdeen ardigaah
مركا وحان دين لاي هي هي ريسننا وحيرو هذا بحداهي او وحبدن كو باقي نكون يا جري